wafdigan ay sii wada jiray uu hoggaaminayaan ugaas maxamed ugaas xaashi ugaas xirsi iyo sidoo kale ugaas xusheen ugaas maxamed ugaas qorane ayaa waxay maanta soo gaareen magaalada kismaayo xarunta kumeelgaarka ee jubbaland wafdiga ayaa markii diyaaraddii sida ee soo caga dhigatay gegada diyaaradaha magaalada kismaayo waxaana si diiran madaarka magaalada kismaayo ugu soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah odayaal dhaqmeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan jubbaland soo dhaweyn iyo ismarxabeyn kadib ayaa waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay ugaas maxamed ugaas xaashi ugaas xirsi isagoona ka warbixiyey safarkiisa ku soo gaaray magaalada kismaayo xarunta kumeelgaarka ee jubbaland waxaad ogsoon tihiin aniga ka ugaas maxamed ugaas xaashi ahaan anigoo ku hadlahaya magaca reersade kan ummadda dhaqanka soomaaliyeed ee halkan intaba inaan runtii waxa dhaqanka uu yahay inaannu garanayno uu aad ogsoon tihiin dowladdii soomaaliyeed ee federaalka ahayd dhismaheedii aanu soo dhisnay 2012 wixii kaleeto oo ka dambeeyey oo dowlad goboleed la soo dhisahayeyna aynu ka qayb qaadanaynay oo aanu tii u dambeysay halkan aan wax ka dhisnay intaa haddaan ka gudbo waxaad la socotaan inaan middii aanu halkan ka dhisnay tii ka horreysay oo xildhibaanadii ugu horreysay ahayd inaan ka baxay anoo magaca reersada ku hadlahaya taas ayaadana waxay keenaysay in dhaqanku waxa uu leeyahay horta uu yaqaano xurmada kaleeto dadku uu ku leeyahayna uu yaqaano intaa haddaan ka gudbo anagoon faahfaahinayn waxaa soo galay maanta ayaa soo gashay maanta waxaan maqlaynaa inaan yacnu maaragtaaye la leeyahay doorashada saddex qof baa la dooranhayaa qof baana lagala baxahayaa arrintaas ayada ah wax ku saabsan dhaqan wax noqon karahaya ama wax noqon karahaya mas-uuliyad noqon karahaya dhaqan taas ayada ma ahan insha allaahu tacaalaa annagu waxaan u nimid inaannu dhisno jubbaland nabad aan ku dhisno wanaag aan ku dhisno xildhibaan iyo codkiisa oo keliya aannu ku dhisno taasay tahay doorashada federaalka taasay tahay doorashada gobollada dowlad goboleedyada taasay tahay midda laga rabo jubbaland waxaa isaguna sidoo kale dhankiisa hadalka sii raacsaday ugaas xuseen ugaas maxamed ugaas qorane waxaana uu sheegay waxaan u nimid waxaa ka mid ah in howlahan la yegleelay saaka ee ku saabsan doorashooyinka inaannu qaybta aannu ku lahay